anigu magacuu yahay cabdiraxmaan jaamac muuse kuna magac dheer dhayload rutiin ah markaa kabtankii wasaaradda maaliyadda ee magaalada hargeysa waxaan xaggan baaq uga soo jeedin doonaa wasiirka ciyaaraha ee cusub waxaanan codsi u diri doonaa marka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi baaqaan diraya waxa weyaan annagoo anoo ku hadlaya markaa afkii kooxda wasaaradda maaliyadda soona dhisnayn muddo fara badan taariikhna leh inuu maanta wasiirkii cusbaa uu kooxdii wasaaradda maaliyadda uu si rasmiya u kala diray taasina dee dhallinyaraan ahaan iyo ciyaartoy ahaanba ma aha wixii xisbiga kulmiya uu ku soo galay kambeynka waxaanu ahayn dhallinyaradii buuggiina markay akhristeen ciyaartoy ahaan iyo dhallinyar ahaanba arkay markaa rajo inay xisbiga kulmiya ka soo socoto waxaanu ahayn dhallinyaradii ciyaartooyadii qabay in xisbiga kulmiyo uu rabo inuu sportska somalilan uu kor u qaado tallaabadii koowaad uu wasiirka cusbeed noo magacowday uu qaaday waxa weeye inuu ciyaartooyo hore sii jiray uu kala diray weliba wasiirka maaliyaddu marka wasiirka maaliyadda waxaan usoo jeedinaya wasiir kooxdani adoo iman bay wasaaradda maaliyadda sii joogtay waxaa fiican inaad la tashi samayso intaad kooxda kala dareerin waxaan kaa codsanaya inaad mar labaad go-aanka aad ka noqoto madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne dhallinyaradii badneedaad soo magacowday waa wasiir dhallinyaruu ka mid yahay dee dhallinyaradii haddayba dhallinyaradii ay eryayaan madaxweyne arrintan waxaan leenahay bal inaad aad uga fiirsato muhiima kooxda wasaaradda maaliyaddu waa koox maaha magaalada hargeysa oo keliya ka kooban waa koox ka kooban gobollada soomaaliland intooda ugu badan waxaanu ka koobanahay gobolka saaxil gobolka maroodijeex gobolka gibiley iyo gobolka awdal safar baa loo soo galaa tradiga iyo hawshaanu wadno marka kooxdii hadday dee maanta saa loogu kala diray dee buuggiinii iyo mashruucin iyo kambeenkeynii waxba kama jiraan madaxweyne bal arrintaa waxaan leenahay ka soo fikir hadduu laha idhaahdo anigoo ah kabtan ku-xigeenkii xulka gobolkan awdal waxaa maalmahan babaaq ama hadallo dheer loo dirayaa wasiirka maaliyadda oo kala diray kooxdii kubadda cagta maaliyadda wasiirkuna waxaan u malayaa inay tahay markii koowaad tallaabadii ugu horreysa uu qaaday oo ah inama dhallinyara oo xaggaa ka qaadanaya mishaar kuna qaadanaya xirfadooda kubadeed inuu kala diray hadalka sii badin maayo mid waxaan odhan doonaa wasiirka midna waxaan u diri doonaa baaq madaxweynihii hadda talada haya la doortay ayaan u diri doonaa ta koowaad wasiirka waxaan leeyahay wasiir horta odaybaa waa tali la yidhi la odhan jiray oday barrow markaa reer yaroo buula ayaa waxaa galay dibi dibigii waxaa la yidhi bal kaale oday barrow oo tali baa lagu yidhi wuxuu ku taliyey dibigan markuu galay wuxuu la galay madaxa tiin maxaan ku idhahdaa ama daasad yar oo ku jiro hadhuudh intaabaa ka tali lagu yidhi oday barrow wuxuu yidhi buulka hala gubo oo haba la qaado waa la qaaday dibigana ha la qalaa la yidhi waa la qalay tiinkana dabada ka daloolay yidhio macal wixii ku jiraa daatay oday barrow taladiisii maalinta intaasay noqotay adna wasaaradda maalintii koowaada timida taladaadii waxay noqotay ina meroo mishaar qaaday inaad ku tiraahdo mishaarkiinii wixiinii ka tega markaa wasiirka waxaan leeyahay taladaa hore saa oday barrow ku waxay dib ugu soo noqo bal inay rajadan waxaan dhaanta dhalinyartanta dhaanto dib ugu soo noqo muusena waxaan leeyahay madaxweyneheenna muuse maalin baa waxaad nagu soo martay gebiley adoo furaya garoonka bower liigi annagoo ku ciyaarayna koox buurama ka socoto oo inamada maaliyadduna hadda ku jiraan markaa cabdicasiis samaale kula socdo ka xasuustaa mas-uuliyiintii markaad nala hadashay waxaad sheegtay inaad adi kubadda ku fiicneen horay horta waa runtaas dee matiibaad ka dhabaysay oo kuma fiicnid oo xaggan dib soo eegi maysi oo howlahaaga kalaa ka fara badan maalinkaanama waxaad noo qabaysay wasiirka inaad soo waday oo ahaa wasiirkan dhallinyarta iyo dadkan kala dirdiraya haddaan ognahay maalinkaa inaad wasiirka soo wadana dee maalinkaa wax unbaynu kala ogaan lahayd oo ama dee saaimka kuugu iman karayn baanu kuu hor joognaayo waxbaadna odhan lahayd laakiin hadda dee waa naga kaa soo xidhan doonaa adna waxaan ku odhan lahaa ragga maanta aad soo martay baan nahay waana xasuusan doontaay bal hadda dib ugu noqo midda labaadeen muuse leeya waxa weeye madaxweyneheenna madaxweyne barnaamijkaagu ma waxa weeye wax brogaram aad wasiirka isla ogtihiin baa iyo dee wax soo socdo kooxaha kalena waa u soo socotaabaa
وسیدی از هر نوع شکتی مرا هوا حالا ده اسکار بادت کلاگا و دادیگیا داده سه تاین هوب کسوا بادی اکوبده هنو گوگویی دی هدی سه تو دبرنده میچای کوه ها خالنا دو الله سوس عذاب کردیگان ثانو ملاین هدی خالنا اینم مرا دیده حالو مشارک حالو سید دی وسیر کنا عادیگا سوا دورت اندوگم نه دورانی ده ادیگو دیب اگون نگو مدحونی نی تاسوا نگا عصی یه تلو این کارا ما تلادی دال که هیو حلی نیکو ویدی نیا حالا ما هنگ کدیر نباق باق اسکو کودن اینکه صورت باقاسی ای حال که اون ای تاین لبرو دیقیو ایکه گروه بنال مانتن تو کوینا که حبنا لبرو دیقو آنو هنگ کالا یا وحی قبل که اول دهی سکر هن دکمه دبور ما ده فریا دکمه دبور ما حال که و مشهر دولی قاد تای مچرتو سی ورابه اتاقه اما سامبلا ayaan uga wadirsan nahay kooxaha hadii dawladdu oo satahay hadii wasaaradda maaliyadda tahay hadii dawladdu tahay oo tahay kooxahaasi mishaar kuma qaataan laakiin maanta waxa dhacday hal koox oo moral ahayd oo la heegsanay inuu wasiirkii maaliyadda uu kala diray marka waxa tahay macnaheedu tahay intina kale ee kooxaha sambalka labada halkiina ku jooga la idin ma soo socdo taa macnaheedu marka waxa weey de xukuumadda waxay aan ka filinay kama aanu helin waxaanu ka helay markaas tan imkaanu arkayno marka waxa madaxweynu ku leeyahay dhalinyartu waxa weeyaan waa ahl bulaha qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland hadii ay dhalinyartu moralkaad ka dishaan oo moral ka xumaadaan dhalinyartaasi waa weey waa kuwa wadanka qallaasay xaalada amni darro soo wada doona weey hadii aad aragto wadan dhalinyartiisu ay cabanayso oo ay ka cabanayso shaqalaan ka cabanayso ay ka cabanayso waxyaabi entertainment ah kubad waa entertainment adduunyada waa aragtaano garoonada waaweyn waxa la isku kare intaas oo malaayiin oo qof daawata intaas waxa laga mashquulay waxa weey waa siyaasada dawladda laga mashquulaya halkii dhalinyarta aad ka mashquulin lahaydeen aad kubad iyo koox ku mashquulin lahaydeen ayaa madaxweynaha waxaad ku mashquulisay in aad igu soo jeestaan taana waxa keentay wasiirka aad dooratay ee u soo magacday wasaaradda maaliyadda ee kowka iyo wasiirka sportska oo isagu arkan xaaleen baa soo hada qaadin madaxweynaha marka waxaan ku oran lahaa arrinkaasi waa lagu noqdo xaaladana ka soo jawaab intaas ka bixi salaam toobara kooxda maaliyadda gobolka awdal kuna hadlaya afka kooxda maaliyadda gobolka awdal iyo dhamaan ciyaartoyada kooxda maaliyadda waxaan halkan baaq uga diraya wasiirka maaliyadda anaga ka koox ahaan wasaaradda maaliyadda gobolka awdal waxaan ku ciyaareynay muddo 2 sano ah si voluntary anagoon biyo si xaw ugu yaray aanan maalin ka qaadin haddana hamiyihii diidiilan hayno cid baa roo moodo loo ahaydo cidaasi halka ay gaareen marbaad gaareysaan baan islaahayn se laakiin maanta xaalkayaga waxaad ka dhigtay saacaqal weysho ku qoosatay oo ah kuwii aanu ka dhiganayno hormuudka ee noo ahaa hormuudka eenu lahayn sidooda maalin dhow idinkuna mushaar u xadiri doontaan ayaabad iyagii kala dirtay iska bada anagoo soo soconay waxaad naga yeeli doontana een halna waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ahayn dhalinyaradii dooratay waxaan ahayn dhalinyaradii u ololeynaysay waxaan ahayn dhalinyaradii ku qanaacday buuga uu soo bandhigay xisbigu qaabka uu dhalinyarada u maareynayo iyo waxa uu dhalinyarada u hayo samaanta tiibaad rajadii nagashay maalinta yaa waxaad moodaa rajabeel madaxweynuhu maalin uu hadlayay wuxuu yiri waxa iman doonta in badan oo tiraada fartayda eedayay malaha madaxweyne dhalinyaradu maanta inay fartayda eedayay tiraahda malaha waxa ka qurux badnaan lahayd fartayda ku baraadayay dee siyaasi iyo nin dhalinyara oo isaguba intaa yar eeganay oo asxaabtiisana u ahayd shaaxshaah oo $100 uu ka qaadanayay wasaaradda haddii tii maanta isaga dib loogu soo noqdo ciwaanka buugga kulmiyana wuxuu ahaa horaa loo soconaya horaa loo soconayaadii ma waxay noqotay dib baa dhalinyarada loogu soo noqonaya madaxweyne taaka aanu filanayne horaa socod baan filanayne horaa loo soconayaabay haydo maalin baa wax dhacday askartood loo diray amniga inay sugaan ayaa dhalinyaro ku dhex eebeyay suuqo kaga xiiray waa shaqadii aad u igmatay qaaro ay si kale u qabteen haddana wasiirkii oo malaade hore u socodkii u qaatay in dhalinyarada dib loogu soo noqdo oo intii waxaysayna la sii rajo tiro madaxweyne sidan waxa ku badan doona musuqmaasuq waxa ku badan doona in maxay ahaydeena ay dhalinyaradu la yimaadaan taariifkii soo noolaan doon waxyaabo fara badan maanta intaa in ka badan ba madaxweyne ka filanayna inaanad ka odayayso ka arimiso arrinka insha allah baaqayagana aad ka soo jawaabto dhalinyaro cabanaysana waa lagu qurux badan yahay inaad najeeysaan u baahanahay inaan horumar lagu tallaabsado horaa loo soconayaad inay laga rumeeyaan insha allah rajaynayna madaxweyne